اوكي توتال قيمي صدنا حبا دورني توتال قيمي وحسن نقطة بقول وزديت إيجادة ودار وحلينا مركة continue order سي order كأن وجود بنو خوف كا سبلاير كا سبلاير كيا أو دورني واحد ربتي كنت شي بن أدريس كا وكل دوين مركة قارن شي بن أدريس كا وكل دوين مركة ورجلي قارن أساكو قلنايو أما ديبك قلن كرتاح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kulanti wacan wanaagsan ku soo dhawaada koorsada Alibaba e-commerce an Alibaba market purchase sidii aad alaab ugu soo iibsan lahayd website-ka weyn ee caalamiga ah ee loo yaqaan Alibaba dad fara badan ayaa halkan ku dhiban muuqaalkan waxa ku fahmin doonta insha Allah sidii aad ugu soo adeegan lahayd oo waliba dalabkaaga aad ugu adeegan lahayd oo waxii alaab agab aad u baahan tahay halkan aad ugu soo qabsan lahayd sidoo kale waxaan ku tusin doonaa akoonada verified ka iyo kuwa fiican iyo sida la saxay xaqiijiyo sidoo kale halkan waxaan ku tusin doonaa markii aad iib sameysid sidii aad adoon lacagta fasax adoo alaabta aysan ku iimaanin in aadan lacagta fasaxin oo aadan ganacsada u ogolaan inuu lacagta qaato magacaygu waa Idris Maxamed waxaan ahay Master of International Relations sidoo kale bachelor-kaygu waa Geology waxaan ahay IT expert iyo cryptocurrency analyze muqaal far badan oo hadlayo arrimaha cryptocurrency-ga waan soo dhigay YouTube-ka waliba course free ah ku jirto oo qayb koowaad ilaa iyo qayb badan socota oo aad kali kartid qaybta playlist-ga ah ayaad galaysaa waxaad dooranaysaa cryptocurrency-ga waxaan gudagelinaa introduction course-deena marka hore waxaan ka bilaabaynaa waa maxay e-commerce e-commerce muxuu yahay e-commerce waa ganacsi ama kambani iska iibiya alaab ama products sidoo kale ama adeeg qabta isagoo adeegsanaya online platforms-ka sida website-ka iyo mobile application-ka halkii uu kambanigaas ama shirkadaas ama qofkaas uu ka adeegsan lahaa inuu guri kiraysto ama xarun loogu hagaago uu sameysto e-commerce business-ka waxaa leverage ama xoog u yeelay ama popular ka dhigay waa digital technology-ga ama teknolojiyada caalamiga ah waxaan u fududeysay process-kii wax lagu iibinayo wax lagu kala gadanayo halkii suuqa laga aadi lahaa in qofka gurigiisa adeega loogu keenay waa maxay muhiimadda e-commerce-ga oo dunida casriga ama ganacsiga casriga ay ku soo kordhisay marka koowaad ganacsiga casriga waxay ku soo kordhisay waxa waa expand market region waxay sare u qaaday suuqyadii aan gaari jirin iyo dadka suuqa aysan gaari jirin in gurigooda lagu keeno sidoo kale waxay kor u qaaday qanacsanaanta macaamilka iyo sidoo kale in la heli karo 24 saac todobaadii maalin in la heli karo qodobka saddexaad wuxuu noqonaa enhanced customer engagement and personal and personalization in qofka customer-ka ahaa uu ku dhiirado inuu waxaan iibsado mar walba lagu celceliyo fariintii ay gaarto ayay kor u sii qaaday halkii qofka uu suuqa aadi lahayn sidoo kale waxay hor kor u qaaday shaqooyinkii dukaamanka ama ganacsiga ka socday kor u qaaday waxayna hoos u dhigtay cost saving-ka halkii oo ganacsi uu ka shaqeyn lahaa dad fara badan ay ka shaqaalay lahaayeen waxay hoos u dhigtay in ganacsigan uu online-ka ku soo koobo delivery qofka shaqada qabanayo iyo qofka telefoonka qabanayo kaliya competitive advantage and agility waxa ka jira tartan xoogan tartan suuqan ka jiro markii competitive badan ay jirto waxa imaanayso customer badan abuur maayo taasna muhiimad ay ku soo kordhisay waa modern business-ka sidoo kale waxa ku soo kordhisay enhanced data driven decision adiga marka aad suuq aad iibinaysid ama markii wax dalbaysid ama wax raadinaysid waxa raadinaysaa data driven decision waxa ku gaaminaysa datada aad xogta aad haysid aad ku gaaminayso iskama bixiso oo suuq iskama soo galaysid increase as maalijir accessibility and exclusiveness waxay kor u qaaday in la heli karo meel walba wax walba la heli karo tusaale hadii aad u baahantahay adeeg qudaar maanta online ah ku helaysaa hadii aad u baahantahay computer online ah ku helaysaa hadii aad firinjeer u baahantahay online ah ku helaysaa marka accessibility ayay kor u qaaday dadkiina waxay ka dhigtay wax la wada heli karo online market-ka ama e-commerce-ka waxay ka dhigtay adduunka casriga ah in qof walba wax u baahan yahay oo telefoonkiisa ka dhex heli karo e-commerce-ga wuxuu leeyahay business models business model iska e-commerce uu leeyahay waxa kamida B2C, B2B iyo C2C. Tusaale waxa uu soo qaadanaynaa business customer shirkad weyn ayaa adigu leedahay sida shirkad oo wax adeeg keenta ama badeeca iibisa customer ayay wax ka iibsanay.
كاستمر أيها شق قبنا أي شركة داس وحلو يقانا بيزنس تو كاستمر بيزنس تو بيزنس إنه حواي لو شركة ضاد وكل شقي سنة هيو سيد بنجي أيها وحو تري حرو وين أو شركة وحلاقي إي بيو وحد أحمر وهذا شقين وحين يسيس كل جاري إنك لا إنه وهذا شقي ستان قواسو كل وحلو يقانا بيزنس تو بيزنس كونسيومر تو كونسيومر إنه حواي وكاستمر تو كاستمر عمل واي لبا كاستمر إنه وهذا شقي ستان وحلاق التان واي سيدو كل وحلو يقانا كان بي تو بي أو بي فور بنت أدر موديلز كانوا حكم إذا إم كوميرسي سوشيال ميديا كوميرسي أما سوشيال كوميرس أما موبايل كوميرس سيدو كل إنتا سوايك قيب قاتان إي كوميرسي بيزنس موديلز أيا لو يقانا وعيابا لغا بهاني هاي أو كومبننتس كاح إنا يستيد إن مركي آد بلا بيس إي كوميرسي كو وحاوي أو بلاتفورمز أما ويبسايت ديزاين بلاتفورم أكو سوبان ديكتيد بدي عضا هذا إي أذيق آد قبنيسيد يسودو كالي ويبسايت design في عنلي أما لدك قنع كران أما user interface يسقو في عنيها سيدو كل قضب كل هذا هو payment process أو له secure transaction حد قضب كان لبعض بحصو أبجري EFC إيدهب إيو وحيابها قل إي mobile transfer كل هيليكر أي صو أبجري صوبت أبو بهند payment process مبهند هذه EFC أهليكر تتقفل EFC أو قد كرتا أم واحد أو قد كرتا إنكستو دوني هذا إيسو قررت USDT وحلا هاي أما cryptocurrency inventory management and order fulfillment wa inaad kulli heli kartaa in waxyaabaha inventory ama agabyadii laga dalbaday management gooda iyo order fulfillment ee wixii laga dalbaday inaad durbo package kareeso ama aad diyaariso qodobka faraad waxa uu noqonayaa shipping and logistics in waxaan aad qaado oo qofki aad u geeso habki aad u qaadi lahayd inaad diyaariso habka aad u qaadi lahayd maxaa waa mootada uu geeyay ama diyaarada uu geeyay ama taxi uu geeyay ama gaari uu geeyay waa inaad ka taxadirtaa ama ka fikirtaa qaabkii hadii alaab lagaa u dalbado aad qofku ku gaarsii lahayd qodobka shanaad waxa uu noqonaysaa customer relation waa inaad customer relation sameysaa customer relation waxa loo yaqaan qofku wax ka soo dalbaday waa inaad update gareysaa alaabtii waa batch gareeyay waa design gareeyay alaabtii waa ku soo dhiibnay delivery waa soo baxay wuxuu soo gaaray qofkii in update gareysid ama qofkii in aad update fiican ka siisid xogta alaabta meesha ay mareyso advantage ka e-commerce uu leeyahay faa'iidooyinka e-commerce uu leeyahay waxa kamida sida hor u soo sheegnay bo suuq ayu balaariyay meeshii laga gaari karo ayuu gaaray cost saving and efficiency waa dhaqaale farbadan uu save gareeyay cost saving waxa kamida hadii aad maanta alaab yar aad inaad suuq soo gashid aad u baahan tahay lacag badan u baahanid soo kala shaqaale badan u baahanid adiga kaliya ayaa rangare kara wax yar oo lacag aad haysatid afraad insa availability waa wixii faa'iido u tahay dadka customers ka ah inay wax u baahan yihiin ee heli karaan afraad tan qasa heli karaan personalized customer experience qofka wuxuu u baahan yahay oo kaliya ayuu raasan karaa tusaale hadii aan u baahanahay bakery moo ku wareeray marka mar raadinay oo hadii aan do bakery online si ku heli kara Google ka gelinaa waxa gelinaysa adoo wadanka aad joogtid meesha uu haboon sidoo kale detailed data analysis way xogta waxa keli karta oo loo badan yahay wixii la xiseynayo muu baahan in dadka interview ka qadun baahan oo waxa ka xukumaaya wixii aad loo fursaday hadii TikTok ama Facebook ama meel aad soo dhigtid wixii aad loo fursaday wixii reaction badan laga bixiyay wixii comment badan laga bixiyay kuwaas aan ku noqonaya data and analyze adiga meesha xogta keli sidoo challenge-ka ama caqabadaha iyo risk-ka iyo qataraha ka jira e-commerce-ga maxaa waa marka waxa waa intense competition meeshaas waxa ka jira tartan aad u xoogan qof kasta wuu soo gali karaa laakiin qof kasta buu guuleysan karo ganacsiga e-commerce-ga lacag yar ugu bilaabi kartaa laakiin inaad guuleysatid oo dadka qalbiyood aad hanatid oo jawaabkooda lacag kale soo baxdid waxa u baahan tahay talent iyo xirfad dheeraad ah u baahan tahay security and data privacy concern waxaad u baahan tahay amni inaad lahaatid amni waxa laga wadaa hadii aad platform aad sameysid sida Facebook, TikTok, Instagram iyo aad sameysid waa in aad security-gaaga xoojisaa waa in password adag aad sameysataa waa in aadan aqbalin linkiyada lagu soo diraayo waxaa jira dad far badan oo ku dhahaya aad u baahanahay aadtan feerible link ku soo diraayo linki guriga ha foorin sababtoo ah linki waa key oo god gulaawa hadii mar social media-ga wax ku ahaysiinisa laga jabsadane adiga hadii ku inaad soo jabhadeysid ayay ku noqonaysaa marka intii waxaas aad sameey lahayd waxa kaaga fiican marka inaad iska ilaaliso waxyaabaha nafta caqabada ku keeni karo inaad iska ilaalisid
كان الصدحات وحواي logistic and delivery challenge ومرك قاركي وحلاقي يابا إن لغا صوت البضم من الفوق أديقو مقدشة جوغة وحلاقي يابا إن قف دلب كيشيد بلعات أم أفقوي وكالي مركا صوكولا قفك ألابت ويبسدي يويحي delivery أو تيليهد حدي أي بطان مركا ماجس عقبات أيا كجرتو سيدو كالي وحاجير كلا ميلاها قاركي هدي إسنجرين متفاكن أو رقيس أو لوغار سيكر على بها هدي سنجرين إذن عقبات أيا كجريسو مركو لو أينا كتحدرتا جالانجي ريسكي مشكا تايغان واحد Customer Trust and Building Brand Loyalty Customer Trust إن كستمر كأمناد آد أبورتو كستمر أمي خفا وكسوبعا ألاوان كاروا وكليها وإنتا سو دولار أما بقلال دولار جاريسو وكلي نيو سيدي العتيد كو أمنا حرون مليهت هذيك مركو على غاربا إن Trust كو أبورتد مركو را كستمر كآد كدل بطو إنو كأمنو إنو كأمنو محاكينا مركا كستمر جناسي ما أمنو كستمر وحو أمنا كستمر كلا وإن الفيدباك لدي سادتك أديك قبطي وإن الفيدباك كيشا أو كومنتس أما عضطه كواس ويكو عدين عيان إن أديك أدو قبطي وها أديك في عن كهلين وليبو قلرك أدل بدين وقت في عن لسوق جارسي إن الفيدباك بدكاس كيشو سي كستمر تراسي أدو أبورتو سيدو كوري بلان لويالتي إن مقعاها إن دت أو معناها ميسن أو كدم بين اللهاتي شركة وين وحركة سا أو براند لويال سميسة دي لو أدرك شركة هبل ملاقيها وين كعذو أم ملاقيها وين أي قيانته adapting to changing customer preference إن اللقب شتو إزبدل كمعاملك إزبدل كمعاملك محلها قفك حد بنا على وجهه وين وجهه هذه customer كويحولي أسعد جويس اللي preference كأك أكو خصية هذه midka asiga uu jecel yahay inaad raadisid waa ama waxa samayn kartaa midka uu jecel yahay inaad ka bedeli karto adiga inaad dhig kartid waxaan adiga aad soo raadisay wax ka fiican ku haya ka ku walaati badan kana tayo badan kana raqiisan in qof kun aan kartid badeecadaada adiga iyo raganimadaada waa e-commerce trends and innovation e-commerce innovation waa hakimada strategic omnichannel wa in aad tubraac samayn kartaa tubraac maxaa loo yaqaanaa waxyaaba markaas aadka maxalliga trending oo ah inaad mar walba ay shaqo haysto oo maxaa kamida inaad markii oo challenge ay jiraan oo kale in hadal oo hadal haye jiraan inaad muuqaalka ku lamaanto oo aad hoos dhigto sidoo kale hadalada magaalada la hadal haayo inaad post ka sameeyso adigoo adeegsanaayo badeecadaada aad ku gadeyso sidoo kale tan labaad waxay noqonaysaa artificial intelligence ayaa noqonaysaa iyo machine learning artificial intelligence waxa loo yaqaan waa AI go waa wuxuu fududeeyay in xog farabadan oo aan la heli karin in la helo hadii aad xog badan u baahan tahay AI ayaa weydiinaysa halka sakeelisa inaad la socoto adiga virtual reality argument virtual reality waxa waa in customer satisfaction kiis ka shaqeysid customer satisfaction kiis waxa ku qancin kartaa waxa waa in badeecada aad soo gaday inaad muuqaal aktu diyaarisid adoo gashan kabaha tusaale kabihii adigoo wato oo soconaayo qalo suuqna qalo qof soo taagan hay'adii aad badeeca gadeysid tusaale ay yihiin computer markii isticmaalay maana qofkii muxuu dareemaa ama computerkan kato asin muxuu dareemaa waa inaad muuqaalka soo sameysaa oo qofka aad ku qancisaa hadii aad kabaan gashatid waa ku iftiimaysaa waa ku nuureysaa inaad dhaadid mobile commerce and mobile wallet mobile commerce ama wala qofka kan waxa soo xiray waxa waa lacagaha paymentiga hadii mobile wallet macna wixii lacagta lagu sii laha ama wixii lacagta lagu bixi laha waa inaad diyaarsataa oo wiilki wax lagu shubi laha waa inaad haysataa waa qodobka ugu dambeeyay wuxuu noqonaa social media integration and influencer marketing waa inaad social media kulli inaad ku jirtid waay oo qodobada ta taagan halka dadka isu gudbisid waxyaabo ee free of charge ay ku heli karaan sida inaad maxal dhigri markii qarkii aad sameeyso waqtiyana siibo kale marka qarkii aad sameeyso soo jiidasho in dadka ay update ahaadaan ee jibiidkaaga la socdaan dadka qaar waxa jir wax gelinayaan laakiin dadka nasiibkaas iyo waxyaabaha jecel oo dambeyn wax laga yaabo shay qofkaas oo muhiim u ah oo jecla inuu halka ka dhaxiro and developing an effective e-commerce strategy in aad horumariso ama aad diyaariso istaraatiijiyad saameyn leh oo e-commerce ah qodobka maxaa waa ugu horeeyay maxaa waa define your target market and value proposition marka hore waa inaad qeexdaa horta waa inaad ogaataa target market kaaga yaa wax ka iibinaysa adiga
waxaad iibinaysaa odayaal dhalinyaro mise caruur hadii aad caruur wax ka iibinaysid waa inaad ku lamaantaa waxyaaba jinijini ah muuqaallo jinijini ayaa diyaarinaysaa oo ilmaha xiiseynayaan hadda ilmihii sanadkan waxyaabo fara badan ayay hadda taleefanaday gacanta ku hayaan waa inaad caruurta soo jiidan kartaa si ay badeecadaada usoo gataan waa marka sidoo kale selecting the right e-commerce platform and technology sidoo kale waa inaad raadisaa horta e-commerce platformkee kugu habboon yaa wax ka iibin rabtaa ma odayaal ma duqulsho ma dhalinyaro ma gabdho wiilal mise caruur haddii aada u baahanta tusaale tiktokga waxaa ka helaysaa dadka dhalinyarada ah ayaa ka helaysaa inaad wax iibisid haddii alaabtaada fashion ay tahay iyo waxyaaba oo yihiin waxaad geynaysaa instagram iyo waxaad geynaysaa iyo snapchat haddii alaabtaada ay tahayna waxyaabaha dadka waaweynka ay isticmaalaan alaabaha guryaha ay yihiin facebook waa muhiim inaad facebook aad dhexgeysid intooda marku waxaa raadisaa waa right e-commerce platform inaad raadisa kugu haboon optimizing the customer journey and user experience waa inaad la socotaa customer journeygaaga and user experience in customerkaaga aad u samaysaa macnaha wuxuu daneynayo tusaale websayd oo hadaad u samayso websayd oo laga caajisayo oo fig oo waxaa ladhihi jiray qofka markuu galo oo boring u dareema adaad u diyaarisid customerka uu kaa niyajabaa ma raadinayo laakiin customerka wuxuu u baahan yahay wax simple ah oo xataa jawaab degdeg la siinayo dadku way jecel yihiin waxay leeyihiin fast reply waaye hadii ka waran alaabtan meeqa waa lagu dhahay waa lagu soo qofaa kusoo dhahay waa kasoo dhahday customerka markuu ka xiisa dhaca xataa haddii uu lacagtaas maxaa kale isu ku bixiyo ma gadanayo digital market and SEO strategy mar walba waa inaa social media active ka ahtaa sidaa adaa soo sheego waa waxyaabaha oo effective ka ah ama oo trending ka ah inaad raadisid waa digital marketing waa muhiim ku noqonay sababtoo ah adigu waxaad ganacsanaysid waxa waa digital waray kaaga baahan tahay waxay kaaga baahan tahay xayeysiin fara badan haddii aad alaabta keentid guriga dhigatid alaabta ku fadhiisanaysaa alaabta alaab ka badana la keenaa ka raqiisana la keeni karaa dadkaa lacag badana suuq imaan karo waa inaa marar waa inaa iska bixisaa alaabta dee qiimuhu ku saaran tahayna suuqa waa la isaga bixiyaa oo lama hayso sababto waxaan waxaa cunaysid ma ahan mana xiranaysa adiga waa inaa analyze garaysaa waa inaa cabirtaa key performance indicatorka marka case study-ga oo and best practice maxaa waa case study waxaa loo yaqaanaa maxaa baran kartaa inaa wax ka baritaa lagaa rabaa waxaa samaynaysid successful e-commerce companieska raadinaysaa strategiyadooda istraatiijiyada ee shirkadaha waaweyn ee ku dhaqmay maxaa waaye adiga haddii aad u baahan tahay inaad noqotid kambani weyn oo istraatiijiyad fiican leh oo successful noqotid aad rabtid waa inaad raadisaa istraatiijiyada shirkadaha kaa waaweyn ee isticmaaleen ee ku guuleysteen sidoo kale waxaad raadinaysaa lesson learned maxay ka barteen caqabadihii soo maray stackle wax walba caqabadi leeyihiin marka koowaad alaabta aad keentid waxaa laga yaabaa inay kugu fadhiisato bil kugu qaado iyo labo bil kugu qaadato inaadan niyojabin waxaa laga yaabaa alaabta labaad inay hor ka baxdo waxaa laga yaabaa alaabta kooda inay hor ka baxdo kan labaad kugu fadhiisato adiga marka waxaad ku quseynaya digital marketingkaaga adiga aad samaysid adiga afkarnaantaada aada suuqa gugli karto ugu dambeynti conclusion and key takeaway aan ku siinaa maxay tahay waa inaad cap important samaysaa and future e-commerce waa inaad wax xog badan aruurisaa waa inaad xog badan raadisaa sidoo kale inaad dhiirigelisid encouragement inaad xadirtid export e-commerce opportunities inaad raadisid maxaa e-commerce oo opportunities ee jiro inaad suuq ka fiirisid ama online ka raadi ama lugaha ku raadi maxaa jiro mari qaarkii waxaa jaanis ka dhex samayn kartaa suuqyada caadiga waxaa fiirinaysa alaabaha dukaaman ka furan dukaamaha hadda waxaa jiro oo alaabahooda online lagu iibinaa jirto oo weli dahan hadda waxaan gudagelinaa marka sidii websaytka alibaba aan wax ugu soo gadan lahayn muhiimadeena ama usoo dhacdhacna marka hore waa tegaysaa googlekaaga ayaa tegaysaa googleka markaa gashid waxaad ku qoreysaa qeybta sirjinka waxaad ku qoreysaa alibaba.com ayaad ku qoreysaa alibaba.com markii aad ku qorto waxaa kuu soo baxaya labadaas qeybood waxaa lagaa rabaa sawirkaas oo alibaba.com uu saaran yahay koowaad inaad ku dhufato okay markii kaasaa ku dhufato wejiga koowaad waxaa kuu soo bixi doona alibaba oo sidaana .com ayaa kuu soo bixi doona wejiga koowaad waxaa laga yaabaa inay isbedelaan
أي محل يجري سنة بدل كذي عزبونيسيان أديكم مركز تاسد أنا مو قصيصو أو حد وحن فكرنا إن سنة كلو كلو لاتني أفرتا مقال كيس وقاب كان أي ويلا أوكي لبا أوبشن أيو كسينا أوبشن كود وحاوة ساين أب يو ساين إن ساين أب وحين قنيسا إن أب عبان عصب سميستو يو إن هات أب ساين إن دهدو وعد عبان أب كل هذا لبا داس قيبود مركة بحي كليين أفيرنا وحلينا هاي ساين أب ساين أب وحانو صبيح دونا مركة ودو عقولي ودنك أجوك تيت جيلي مركة لبا دو عقولي وحاد دورتا تريد رول كاعة مباير هاتاي مسل راحتاي مثلا لبدا بواتا انا واخ ما اسك ييبينيسا بس واخ ييبسدا تاي انا قاعد وحانهاي باير انا انا واخ ييبسنا او باهناه هلك قيبتك وخيغتو واخ جلنيسا ايميلكاغا ايميلكاغا جيميل نوقو كرا و نوقو كرا هوت ميل ان ايميل واخ باسوير او لوجن جلنيسا مر لبدا باسوير كو علنيسا سدو كل قيبتك واخ جلنيسا كمباني نيم كاغا ماغا ابا اما هيلو كونستراكشن او هيلو شوبين سنتر واخ حساب قورن كرتا si macnaha qof oo laga cabsado aad noqotid markii suuqaas la joogo Alibaba. Okay, kambanna faa'iido leh soo marka full name-kaaga magacaaga meeshan ku qornaysa oo lacala hadii wax ay halaaban ama wax lumaan aad ku xiran karto full name-kaaga iyo maxalla jir surname-kaaga oo magac waaga telefoon number-kaaga waa ku xiranaysa sawtoo mari qarkii code ay halka uu soo dhacayo oo code activation uu soo dhacayo marka 252 wadanka aad joogtid oo Soomaali waay furaan waa li xal ama waxa ka dhigi kartaa lambarada cusub oo 77 ah hadii aad somtel ama somnet ama telsom ama gulis isticmaalaysaa oo gulis adiga yaqaan marka halkaas verify qoran tahay asoo jiidisa dhinacaas bidixag soo jiiday midiga u jiiday wuxuu ku leeyahay verify sidoo kale waxa jeeg saaraysa ama tig saaraysa meesha hoose ee qoran tahay I agree and free membership agreement waa iska xari kartaa terms and use saajiro waxyaabaha kadib agree and register leedahay markii aad form ka soo wada buuxiso qeyd marka signing ka galina signing ayaa leenahay signing marka option uu nasiina optionada uu nasiinayna waxa kamida signing marka dhahno signing marka aan option nasiina wuxuu leeyahay facebook gaaga ku xiro ama google ka ku xiro ama linkedin ka ku xiro anaga marka saddexdaba mid ka mid ah dooritaanka laga rabaa si macnaha dhaw ku fudaato galistaada marka aad wax leenaanaya google google ahaan aan galeynaa ama gmail ahaan aan galeynaa adiga marka gmail marka aad galeysid waa in gmail kaaga uu ku save gareysan yahay ama aad gashay chrome ka ama markaas browser ka aad isticmaalaysid okay browser ka yaqaan fatay saas ayaa ku soo baxaa wadanka meesha delivery ga xagga qaybtaas kore waa iska bedeli kartaa delivery hadda wadanka America ay saaran adiga marka Soomaaliya ama wadanka aad joogtid waa saaran kartaa laakin hadda muhiimadda ka leen waxay tahay sidii aan wax u gadan lahayn waa delivery wali ma gaarin gudiga hore marka sidaan kugu soo baxo inta waa shaqada meesha ka dhacaysa marka all categories dhammaan waxyaabaha heli karno adiga kastoo u baahan tahay badeecad halkan ka helaysa home decor maalata industrial maalata caafimaadka fashion ka sports tools raw material maintenance repair wax walba oo adeeg aad u baahan tahay ha yaraado ha weynaado halkan ka helaysa tusaale industrial ka dhaadid vehicle transportation aad dhaaday dhammaan gaadiidka yaryar waaweyn spare parts ko ambalaas motor fekon motor caadi wax walba ka helaysa sidoo kale dadka alaabaha ganacsiga waa keenaysa mashiinada wax lagu gato of printing maal dhaha kuwa digitalka wax lagu xayeysiyo mashiinada yaryariska wax walba ku ice creamka lagu suubiyo hadda dhalooyinkan kale magaalada way ku yar yihiin oo kale wax xayeysiinta kuwan kale waxay raqiis lagu soo gadaa magaalada la keenaa goob xayeysiin ha furneysa adiga macnaha wax walba oo adeega oo alaabe oo meeshaan aad u baahantaa waa keenaysa qiimaha tarabtaana ku heli qiimaha rabtaa ku heli waa gogorni suuq dhan aad u dhex wareegay la mid tahay haddana iga tusaale marka mid ayaan galeyna hal qeyb aan galeyna halkaas qeyb marka adiganina okay hadda marka tusaale waxaan tageyna oo kale category markaan galno qeyb trending noun ka waxaan galeyna whitening cream kareemada oo whitening ama la isku cadeeyo ama kareemada whitening ama kuwa nabarax baab iyo ama kuwa herbalka ah
على وجه كريمة صابون فيس واش وحياة بعض من طلقة هلا وحلوية قانا وايتنين تريم وإن على كوسماتيك سكواه حتى شال مركو عن دورنا نهضنا وحوا هل كم إذا كوان أما صابون أما كريم كانوا كلا يقعدنا وجودا مذوق كسبرنتها مت كان مركا هو إقرنتا أنتي إكني أقرن وعوك بابينا قفكو حامل مذوق ينبنا براوك بابينا قاب كانوا كل جال بس برا الوصول لقي وأنا $10 إلى $4 بحي على الله قيمة أوير وعوا $10 قيمة أوصين $4 مت كل وسيلة ذكرتها وكرقيسا لكن هذا إنتاس أي هذا تريندينج إكوتها مركا بدنا وعيابها تريندينج أمريكا وقالي كو أن تريندينج إنا الرسالة ولولوقي كجرو magaca la ku biista ma la geysta marka wajiga waxa la gabadh saani ah jirtay hadana saani noqotay sawirka fiirne waxa ku degdegay marka gadanaysid lagu ma degdego oo waa la fiiriyaa waa la isgareeyaa sawirada dhana la fiiriyaa qofka wali buu had ka codsan kartaa in aad inuu ku soo diro hadu waxa uu dhahay 8 bishii 22 bishii 8 saano ah hadan 12 bishii 9 saani ah isbeddel ayaa ka muuqda lagu dhahay adigu marka waxa akhri kartaa details information kama jiro qoran ee dhammaan waxyaabaha wararka ah okay marka intaas ay maadid waxa qaybta adeega beecada isa marka ama kala iibsiga inaad qiimeysid net weight code waxa la yahay 100 gram ayuu noqonaa en sidoo kale kalar ayaa jiro aad dooran kartid waxa si akhrineysa waxyaabaha kale oo recommendation oo la heli karo ayaa lagu sheegaa waxa fiirineysa marka inaad marka hore inaad fiirisid waxaan reedkooda ma mar kharki company verified ma qoro laakiin waxa fiirneysa key attribute ama industry specification waxyaabaha ku samaysan yahay waxaan mashiin jilcana mashiin ku haboona waxa dadka jirkooda dhibaaya wax adiga oo sumcadaad wax u dhimi kara waa iska akhrineysa intaan ku ingredient waxa ka samaysan yahay mineralada iyo macdanta fiirisku ka kooban yahay anti agent way mana waxyaabaha wax ku qabanayo alaag wada in qaybta ugu dambeysa oo ah in aad fiiriso in waxyaabaha performance ee shirkadda company-ga performance-yada samaha waa in 100 xab ee ka badan oo store value uu maxalli jira SMS-ay store sales ka SMS diitan kun oo dollar ee ka badan in la sameeyo store sales trend-kiina uu kor jiro store sales kiisana oo fiican yahay rate and review geesana oo 5 star yahay waxaa la comment laga bixin meeshaan was super fast I love the product it smells so good I will definitely order again thank you mana dad far badan comment ka bixinahay oo u maadacinaa sidoo kale ugu waa u dhahay maxaa la supplier ka muxuu yahay response giisa 5 sax ka yar waay on time delivery giisa was detailed leh 98% circle transaction kiisana wuxuu sameeyay ta kun oo xabo ka badan ayuu sameeyay kan amal uu fiican yahay waa gadan kartaa warning ajro warning maxaa waa waxaan loo yaqaan T oo triamcinolone iyo diethylamine D lay nooc ka yahay waxaan loo aqoonsaday California gobolkaas in cancer lay qaado marka adiga wax kansar la yiqaada loo aqoonsaday inaad wadankaaga keentid oo dadku qaladin waa laga fiican yahay meelas kale waa iska fiiriya muhiim waa waxaan rabtaa inaad irsaaqad kala hadisid oo aad ilmo ka beelato ama adiga aan cunto u baahanta irsaaqad marka xalaal raadi okay waxaan sameeyna marka order aan soo binaa order ka qaab loo soo biya order ku waxa loo sameeyaa meesha ay qoranta start order ku dhufanaysa waxa dooranaysa marka inta habaad u baahantahay tusaale sodon xabo oo yar oo dhan meeshan sodon xabo ilaa 299 xabana waxa laga siinaa $4 hadii waxaaga 300 ay gaaraan $3 ee bar laga siinaa waa intaas marka hadanaga waxaan yelinaa marka $4 qiimo ah waa la gurtan kartaa marka meeshan gelinisa cagaarka oo aan dhahay oranje ah hadduu kalra meeshan taalo had marka waxa dooranay marka sodon gram hal xabo doortay ilaa iyo sodon xabo doornayna marka okay total qiimihi sodon xabo doornay total qiimihi waxa uu noqday $187 waxa leena marka continue order si order ka aan ugu gudbino qofka supplier ka supplier ka yaa doornay waxaad rabtid shipping address ka way kala duwan yihiin marka qaarna shipping address ka wuxuu ku leeyahay marka hore geli qaarna asaa ku gelinayo ama dib u gelin kartaa
شيبن ادريس كاغا دورن سام ودن كاج او خوف وكيل كو جو هدان صوماليا جو صوماليا مغلينايو لكن شيبن وكيل اجنتي او شينا هو جو هلكاس غلينيسا قيبتا كوره لين علاقه دي سوما قادينيسي دي قف وكيله سو قادا بدنا انا مرك اجنتي وحا جير او مقدشي دغن او في حن او علابا كينان ان وحا غلني مرك مغا اجنتي او هلكاس oo ku joogo tusaale magaca agentiga ma kambaniga ma heblow hebl agent miya magac qofka ma ku qoran halka sida oo uu qoran tahay ay u gelinaysa sidoo kale waxa gelinaysa lambarka oo jeenaha qofka lagaas uu ku joogo oo laga wacaayo hadii aad si qaldanto ama shaqad eegayso street code gan yahay gelinaysa sidoo kale waxa gelinaysa apartment number ee building ee floor code gan yahay state ee province ee jir ama gobolka gobolka uu joogo magaalada ee postal code halka set default ee qoran tahay waa saari kartaa maana set default ee dad saartid waxa mar walba kan la ewo dirwaa waxa la qofka soo xilaafi kartiin oo ku waxmaan kara set default taas ka saarin guligaas ka saarin mar continue payment taga saqeebta hoose kaar nambarkaaga gelinaysa master kaarkaaga nambarka dheer ku geeska inaad master kaar haysid mar walba waa muhiim ee visa card mid kooda way qaataan sidoo kale halkaas waxa gelinaysa given name kaaga master card numberkaaga markaa gelinaysa halkaas waxa laga rabaa magacaaga oo kaarka soo ku qoran yahay sid magaca saddexan koowaad iyo saddexda ku qoran adiga marka magacaaga koowaad ku qoraysa kaarka ku qoran yahay iyo magac saar name ka iyo magaca aabahaaga ay ku qoraysa qaybtan kale hoosana waxa ku qoraysa monthly u dhacay expire ka iyo sanadku u dhacayo sanadkee waa bisha lixaad iyo bisha sagaalad miya CVV waxa loo yaqaan qaybta dambe ee kaarka wax ku qoran saddex lambar ayaa ku qoran saddexdaas lambar ayaa halkan ku qoraysa kadib waxa leedahay payment proceed ayaa leedahay marka waxa sugeysa marka in supplier ku aqbalo ayaa sugeysa few detail ayaa ku dhufanaysa marka inta uu customer ku maqan yahay stage kana soo gaaray order sameysay payment ya ku xigo dispatch ya ku xigo oo ah in alaabta lagu soo qaado delivery waxa waa inaad heshay review inaad alaabta aad fiiriso inaad hesho waxaaga kadib lacagta aad fasaxdo waxaan ku doonaa marka dalabka sameeyayna dalab aan oo sameeyay oo review oo maraya jir hadda ka saan maxalli jir inta sana meel waxa jirto lacagta aan laga fasaxin ilaa alaabta ay ku soo gaarto adigu alaabta ku soo gaarin inaad lacagta fasaxin waayeen doona insha Allah hada waa kana qaybta commenti ga hoose ayaa tagi karta qaybta commenti ma ka tagtid waa fiirinay marka qofka waa la hadli karta waa hadu qori karta alaabtan qiimaha bay dhimee oo wax ma iga faragelinay waa tu qore hadii english ka u liito oo english fiican adana qoonin simple waa fudud waa baxaysa google translate ayaa tagaysa google ka waxa ku qoraysa google translate ayaa ku qoraysa qaybta koowaad waxa saaranaysa Soomaali ee English adiga marka English ku soo qoraysa qiimaha miyaad iga dhimi kartaa ama si waxa rabta ku qoran kartaa haddii salaaga adiga waxaan soo qorneyna qiimahan qiimo ka hooseeya ma jira amal ama qiimaha miyaad dhimi kartaa oo kale anaa tan qoreyna jawaabta inu soo celiso oo asla fiirina marka okay qiimaha ma la dhimi karaa ibadal can the price be reduced halaas isoo koobiye marka halaas soo koobiyeysanaysa waxaad geysanaysa meshi oo jadka oo wanaagta kala lees qiimahan ma la dhimi karaa oo ma laga dhimi karaa marka qaarkii iyagu soo jawaabayaan waxay ku leeyihiin adii nimanka meeshan dad shaqaysanaya joog hore laga soo jawaabo waxa uu leeyahay qiimaha qiimo raqiisanaanay ay intaas naga badan ma rabta agentigaaga sheeg degdeg lagu soo jawaaba haddu saale qaybta kabaha aadina marka qaybta sirjinka waxaad qoraysaa shoes aad qoraysaa hadda qaybta kosmaatika soma adigoon category aadin aad qori kartaa marka waxa arkay halkaan waxa ka dhax arkaysaa waxa waa kabaha noocyo kala duwan kuwa qaaliya kuwa dhadhaxada kuwa raqiisa kuwa fashion kuwa musqulaha ay nooc oo kabe ay halkaan yaalo marka waxaad adiga marka dooqaaga waa marka dooqaaga ayaare qiimaha waa iska laba dollar hadda kabaha 9 senti waa iska 3 dollar iska leh
حتى عدي لسكو دارو واحد ليفري ودو واحد وحيرا يقول ما نايا مقالا إن كباه عروت كباه دات كواوين كباه فاشيون كباه قمدها كباه ويلس مركا أنا يدو حان لينا مركا إن ومن شوز أما كباه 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 دو مركا إيان رادينينا كباه دو مر أو فاشيون رادينينا كو عروسة يكو حركة لو انت بوجران سؤالة كباه نوكالي هذا هو 0.9 إلا يحل دور نبي سديد كون زيرو تنا قال جات لنا جات ناو مركز كمبني كان وقال سدح سنة وجرا كان فريفايد واي كان فريفايد ماهن مركز كي ميت كفريفايد ك وحكر قيس ميت كأن فريفايد كهن كان ده دكسي ما في عن صوت وحرادينا فريفايد فريفايد إنه حلو هلا إن قف كريت في عن وهايستو محل يجري ريفيو فرب ريفيو في عمر أما فيدباك في عن وهلا الولع هذا كابتن وقال ما كانت في رزق سبرد هذا كان يلا وات فيرنا اديس يوس اجيالن او قبل ديك عند كويسو واحد كعد سنكرتا وحدي كرتا كباه جسو كسو سو اتسي ابوك وجرو وعفيرنا مركبان استاغود سوف سوف كول ما في عين يحل او بجق بجق ميا مس عادي وا وفيرن كرتا marka review ay ku sameeyaysaa marka review ku sameeyid dalabka ugu bisnaysa kalrada halkan ka xulanaya marka meshana waxa tagaysa qaybta waxa xulan karta kalrada nambarada kulli halkan ka xulan karta hada marka waxa xulan anaga marka nambaradii xulaneena kalradii xulaneena wixii markaan soo xulno halkan imaayna marka halka marka imaadid waxa leedahay marka order gudbi order kiyan gudbinina order ka gudbisid waxa soo gudbi karta wali ba halkan waxa waa sidoo kale delivery to my door ma leedahay I want to order ship fried ma leedahay open my suggestion adiga marka tan dhaxa ku qoseyso ship detail kaaga ma waa qofa wakiilka ay wakiilka ku soo qaadi rabo waa kan dhaxa dooranay hadduu marka si oo shipping address ka lagu galiyo destination address kaaga halkaas ku qoreysa ama freight forwarder kaaga halka uu degan yahay final destination kiisa ka yahay oo Soomaali waa date ka dhaleysid form kan waxa buuxi kartaa qasab ma ahan what's your next purchase waa marka markii aad submit order dhahdid ko labaad waxa maraysaa negotiate detail in qofkii u dhaca wada hadlaysid marka waxaan niga dhimi kartaa waxaan saamayn tusi kartaa video ku duubi kartaa receive sample in sample uu soo tusiyo qofka ama qofku kiil lacag ku jiro sample uu tusiyo noocaas inuu ku qanciyo kadibna in aad lacagta bixiso oo paymentiga and so is over nasukto delivery protection for this order qofkan ka qaado insurance ku jira muhiimnu waxa in raadisid mid insurance ku jira on time shipping is given in yahay self and easy payment why money back policy no wajira lacagtaada di aad waxan ku anigaysid waa lagu celinaa macnaheeda hadda kabahan oo kale qofta hadda aan ka gadanayno waxaan ku qoreynaa marka destination ka ay qofka aan rabno iyo waxyaabaha saabaynta ku qoreynaa isla markii waxay dhahday send me the address information jaa waqf diyaar ah umjidido iso dir ana markii maxaa leeyahay marka waa weydiina waxa leeyahay alaabtan qaali waa press kama laga dhimi karaa oo wax fadhiglin ma jiraa leeyahay ada kabi aan doorto waa $110 waa meeqa joog badan aad doorto inta in item badan aad doorto markaa waxa leeyahay the price is high can you reduce it wax ma dhimi kartaa hadii qofkan uu joogo meesha isma ku soo jawaaba meeshan waa suuq digital ah oo caalami ah oo qof walba uu joogo waana fast waa alaabta laakiin markii aad albatid mararka qaar tii waxay qaadanaysaa 2 bilood bil iyo bar ay ka qaadanaysaa aad ka soo dahay kartaa ma ku laadi this shoes the whole Alibaba wheel closed dadkan badanaa ma yaqaanaan in english aad markaa soo qaado englishki koobi soo dhe google kaaga tag past ku dhe send me the address information of the agent ii soo dir macluumaadka ciwaanka wakiilkaaga u dha jawaab aan taadi waa u jawaabi xagga sagelin sidoo kale waxa ku dhaade shoes ka anaga ugu raqiisan anaga ugu raqiisan oo dha adiga markuu wax dhig kartaa waan soo fiirnaa suuqan soo wareega ama key wax ka raqiisan aan waayo oo ku soo laabana meesha qasab lacag gadashada qasab ma aha ina wax gadato hadda markuu waxaan aragnay sidii alaab u raasalayd sidii alaabtaadu xulan lahayd
سيدي عاد ولي هشين لهيد قفك على بتاعت الجدنيسيد أو عاد كرجرتن كل جل لهيد اللغة عاد وبهانتها إن كل جرجرتن تني قفك كل لهيد إن جوجل ترانسليت بس عاد بهانتها هذا الكاس كوبادين هديهن إن هديهن على بتاعن مخشدة هذا مخشدة كلام هلي كرتها حاس كوبادين وحديها بس جوجل كوعك خوري مخشدة كلام هايسا هدي أف صومالي جوجل كأكبدسيد أو جوجل كأكبدسيد وقال ده فسرعاد أم ترجمانتي وقال ده أدي مرقو عقوف يعان إن أدى هذا نخيط كلمة حيسا كوب هذلك سيهو مهمة دكو سوكم قيمة ما دي مكرتا بسكوين مجرى وحبادة مهلي كرا كنا عصد وينا أهي الله بدنا مستقبل كوبهانا أهي كوان سنبال أهانا أو بهانا معناها هذلك كوب هذا الانجليش كوكو في قارة مجرى سيدو كل هذه أدو بحانتهاي إن ألعاب لغو دلبو والباب اللي عيادة دلبو نوع قصتو ألعابي وكو دلبينا أنك إيميل كاثنك لسو حريب هذه كلا أنك لسو هذا القيب تكومنتيك إنك أيان قوسو قلن إن شاء الله هذا مركة قيب طلبات وحارك هنا ألعاب آن دلبني أو آن قف كستمر آن أو دلبني نهيرك أو مراعي ماش العاق تلقى في الصحو يسيدو كل ماش آن العاق تلقى في الصحين قفك على جرت وحلاها ألعبت أدقيسي مرول بوحلاها هاي سبر كسوقات كرتونك كرتونك أدقيسي سبر يسوقات ماش أجنتي أدقيسيني رصيد كلاجاسي وسبر يسوقات على هذا صوبتو أجنتي وحب عن يا رصيد كي أوسيه قفكاس أو دليفري كاني يو كرتونك يا سبر كيس مرعى قرنيا هاي اللون وحقرصا بليز take a picture of the cartoon and send me here markii kartoonka lagu hoodir sawirkiisa oo ajantiga oo ku dhawaa haya alaabtaas halka tafsiir kartaa.